Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu kormeer ku tagay goobihii shalay gelinkii dambe qaraxyada labada ah ay ka dhaceen. Xasan Cali Kheyre ayaa kormeerkiisa waxa uu ku hormaray isgoyska sayidka ka oo ka dhacay labadii qarax ee shalay kiisi ugu horreeyay ka oo ka dhashay khasaaraha ugu badan labadaasi qarax ay geysteen, waxaana sidoo kale uu ku xijiyay kontaroolka kiiloomitir 4 ay ciidamada ku hubiyaan gaadiidka aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kormeerka uu sameeyay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ku wehelinayay habeenkii xalay ahaa saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu la kulmay booqashadiisa kadib taliyayaasha kontaroolada ay labadaasi qarax ay ka dhaceen gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd. Wararka soo baxaya ayaa sheegayaan Xasan Cali Kheyre uu kulaamadii uu la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa labadaasi kontarool ee sayidka iyo kiiloomitir 4 uu wax ka weydiiyay sida ugu suurta gashay xubnihii ka tirsanaa Shabaab ee naftooda haligayaasha ahaa sidii ku soo gaareen barahaasi kontarool. dhinaca kale ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaano ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka Wadajir iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. baaritaanada ay ka sameeyeen labadaasi degmo ciidamada booliska xaafadaha ka tirsan waxay ku soo qabteen dhalinyaro fara badan inkastoo qaar ka mid ah durbadiiba daayeen halka kuwa ay ka shakiyeen ay geeyeen labadaasi saldhig ee labada degmo. maalmihii u dambeeyay ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxay sare u qaadeen baaritaanada ay ka sameynayaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana sida ay tahay Shabaabna ay kordhiyeen weerarada qaraxyada ay ka geysanayaan gudaha caasimadda Muqdisho.